شانلك هدي آد كل صوت هاي أو فيديو إذا نوعا كيشت مر والبا أين صوت لقنا فيديو إذا سبسكرايب سر أو بيل كفرو سي أي سنكو دافن أو قفكو أو هرين أنا نقتد ونسغال بقول إلي حدن كي أبوغي بحاو السعودة تولا سي أو أولا صوكو المقرى وديسا مر با وحاو باهن ذا إنو كترين ذا كالبدشو وحاو أون دقي ميل باديئة أو وحاو دوا بوش بس بوستاجدنا عندنا مجولي حال وضع اياك بحيثي او باديها وشعتي ميشانا وحبا مجولي عبارا وصدي لكن واحترين ما ايمان وحي اهيد وين تركي وحي اي نقطي موقتي قبوب نواي نقطي وحقو بلابي انو كول ولا ميشو الصيحان لا هادينكي مركز ايا هبر وحي كصوب حد موقتي وح اي نويتي سي انو ترين صدي مركي او يريها وحي ترم ايماني الا بري وحين تري مربطها ميل أسيحتي وحين تري وحان كوها يا أنتو يقول أهدين كسيحتي أساقنا مركز وأودالنا وحو ديلنهن وأقبل بورسي سأي وغاتي وأين إسراعين وحا أي سي سعدين ساعد وحا أوكويا لي باديها مركا أي تغن أودي سائد أي أودالنا وأونا قاتشيسنا كوريقا أي قلين وحا أين دارين هابرت فينوس عمتنا وأي أوكاريسي awoodi waxa u dhameystay maraqa waxaana yiri hal halkee seexanaya qolbiyaanada kor ku yeelay ay geystay waxaan ku yeelay hal sariir iyo daaqad bas ayuu lahaa waxa uu u maadceliyay albaabka ayuu ku soo xidhay inuu ku loo gareeyay asagoo naxsan oo yaaban ayuu magaceeda u yeeray laakiin wax jawaab ma uusan helin waxaa isiri subaxii wax ka qabo oo khaldad ka dhacay ayay ahayd kor intuu san gamin waxa uu baahday inuu isticmaalo suuliga oo uu noo soo kacay oo uu soo fadhiistay isagoo rajaynaya caagad iyo inuu helo uu isticmaalo sariirta hoosteeda ayuu gacanta geliyay isagoo isla dii caagad taalo meeshaas ku jirisa gacanta ayuu geliyay isagoo raadinaya caagadii laakiin gacantiisu waxay u tagtay wax uusan filayn habsi ayaa asaga gashay waa u booday wuxuu aaday daaqada laakiin daaqada musbar ayaa ku xirnaa wuxuu ogaa haduu qolka ku sii jiray in asagana la dilayo wuxuu ka fakaray in daaqada jabiyay laakiin wuxuu is yiri haddaa jabisid naagta way ku maqli kadhaa oo wayna kaasu gaari kadhaa inta aadan ka bixin daaqada wuxuu sameeyey wixii keliya uu awooday miidka sariirta hoosteeda ku jiray ayuu waxa uu soo saaray sariirta korkeeda go-ay ayuuna hoos geliyey asagii ayaana sariirta hoosteeda ku dhuntay ku dhowaad saacad ka bacdi john waxa uu maqlay sharqan caga ah oo jaranjarta soo koriso oo qoolkii usoo dhowaanaysa ilidiisa sakatuuradii waa la furay albaabkiina aayar ayaa loo soo furayey waxa uu maqlay qof sariirta dhankeeda usoo dhowaanayo qofkiina waxa uu bilaabay inuu bir la dhuco meedkii uu saaray sariirta birtiina dhulka ayuu qofka ku dhuftay albaabka ayuuna kasii baxay qofka marka uu ka baxay qolka ayuu haddana albaabka sii xiray awoogay sariirta hoosteeda waa uu ka soo baxay waxa uuna qaatay birtii daaqada ayuuna furay daaqadii markii ay furmatay waxa uu ka tuuray boorsadiisa daaqada waa uuna ka daba booday isagoo aanan ka fikirin wixii ka hooseeyey oo wixii ka dambeeyey baska walwalayo wax dhaawacyo badan ma aysan gaarin waa uu kacay boorsadiisa ayuu qaatay waxa uuna ka baxay guriga gadaashiisa wuxuu arkay iftiin waxa ay noqotay laami iyo bilatari baabuurtooda marayo awoogii askarta way qaadeen oo waxaa la geeyey meel kale ma uusan report gareyn sababtoo ah waqtigaas haduu report gareyn lahaa isaga ayaa dembiga loo qabsan lahaa ilaahay ayuu u mahadceliyey inuu u soo fakaday wuxuuna go-aansaday markii xiga uu soo booqanayay qaraawada inuu waddo kale qaadanayo